Baqan maanta sida wada jirka ay u direen gudidata kulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa dadka ay duufaantu barakicisay ee ku nool deegaanada xeebta iyo buuraleyda gobolka Awdal. Gudidan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta kala duwan ka tirsan gudidaasi ayaa ugu horreyn baaqaasi diray, waxaana ay yidhaahdeen waxa loo baahan yahay dadweynaha waxaan mar labaad ugu celinaynaa degmada ku nool inay mideeyaan waxay bixinayaan ayna ku soo hagaajiyaan guddida hore waxay noo kaydisay ee guddida taakulaynta abaaraha. Waxaan ugu baaqannaa dhammaanba dadweynaha muslimiinta ee arrinkaa danaynaya in ay ku soo hagaajiyaan account nambarka guddiga taakulaynta ee nambarkayga ka muuqda. Halkaas baa laga maamulayaa maamulkii gobolka, maamulkii degmada, salaadiintii iyo odaydoo dhan ay ku dhan yihiin idaarka ku yaalla. Waxaan leeahay waa bishii barakaysnayd ee la bixinaysa kada wuxuu ilaahay ku lahaa dadka lagu caawiyo tijaarta gobolka Awdal baan ula gaarsiilahay. Sidoo kale guddida ayaa isla maanta waxa ay deeq ka gudoomeen guddoonka wasaaradda waxbarashada oo ka warbixiyey deeqdan iyo halka ay ka keeneen. Guddoomiye Jeki Cismaan Ciye oo arrintaasi ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaad ii gudootay guddoomiye, anoo ka wakiila dhammaan bahda macalimiinta ee weliba gaar ahaan waa inta mushaarka dowladda qaata iyo shaqaalahaba ayaan hawshaasi qabadaha gobole kartoon ka soo ururinay. Oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Soomaaliland uga mahad celiyey macalimiinta iyo baahda waxbarashada deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen, waxaana ay yidhaahdeen: waxaan sidaad maqlaysaan halkan waxaan kula wareegaynaa 200 oo kartoon oo wasaaradda waxbarashadu ay ugu dooday walaalahooga tabaalaysan. Aad waan inaga gudoonay, aad baad ugu mahadsantihiin. Waana wasaaraddii iyo wax kastaba waa qoladii ugu horreysay horta taakulaynta raashinka soo gaarsiisaba annaga xafiiskayga keenta. Aad baan inagu mahadnaqaynaa. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa ka socda magaalada Buurama iyo guud ahaan deegaanada ku xeersan gurmadka kala duwan ee loogu jiro dadka ay abaaruhu barakiciyeen, waxaana xusid mudan in gurmadkani laga waayay shirkadaha ugu waaweyn ee macaashka badan ka hela bulshada. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.